إنه محلنا هذا يعني يعني CEO أما CTO مد أدل شوكتو درجة ده سويدة بدنا يرتجين يعني برسنا لا أدي محيك هاجن هتاي إن تاسم بندوني بسم الله أرتا CEO مئهي أو أحمد يرى نوعه مركا سيقود هان قفكي ما مولها أما هو جميع شركة دوائه وحركة دي قانتا هاي إنو يها قفكا أهول كاربضان أما قفكا أشاق بضان شركة داس ما دام دد بضان إكو حرينيين دد بضان إيغانا يان دد بضان تصالحان وأركا يان وإنو نغضاء هبدقن كيسة تيادة شقة ديسة إيهابكو أما موليو dadka ka hooseeya aan dadka soo kabciya oo ka dambeeya inuu tusaale u noqdo markii intaas aan ku soo koobay lahaa inuu noqdo qof tusaale aniga waxa iga dhigan tahay tusaale waxa iga dhigan tahay inaan noqdo qof tusaale u ah dadka mujtamaaca ama qofka dadka shirkadda la shaqeeya hadalka in walaalkeyban ku sii daraya taa tusaalaha ayda waa muhiim waxa ayna qofku markuu mas'uul yahay waa inuu مارتي تصالح ونقضاء وتكون مسؤول كي هاي وشغلة مارتي هاي مارتي إن كبرنا وسوق بتاعه تلير by example هي مهمة ده أنا هل قضبا صلاح أتكلم واجسد ومهم ولي بدنا يرت وحويا وقاب pressure ك مارتي أدولا تعامل سيد مارك شغل بدنا معلش سما pressure كسارن تي وحويا مارك هسا مارتي قف ك كنتي امتحان أما تجاوب ay ku jiraa marka waxa weeyaan pressure kaas waa inaad maartay in qaabka dowlad tacaafin ee maartay loo tacaamulisid oo maartay aad muxuu aha aad ula dhaqmisid wana ahaata si degan oo waxa weeyaan inaani ku saameeyno maartay aanay ku khalkhalinin waa inaad maartay si degan aad wax maartay u eegta wana maartay options kaada aad badisa pressure ka inaani ku saameeyno oo hadii culays lagu saaro kulli marka darajo maratay aad ka gudbiso darajo kale aad gaadhisid oris badan iyo pressure iyo waxa ku soo fuulaya dad badan maratay kaaso horjeeda oo maratay lid ku ku ah marka waxa muhiim ah in aad qofki maratay si oo degan oo maratay oo kalsooni maratay buuxda qofki maratay ula tacaamulo intaas aanu maratay qoon lahaa success anigu markii hore raali geli baan bixinayaa ma filay runtii hadda la yeeero halkaas aan iska dhageysanayay markaaba koobad raali gelin ma bixinay ilaa inaan meel walba sheekhul kulli ka ahaado ma wanaagsana oo halka ka wacdiyo halkan CEO ugu yacaada u dul fadhiisto intaa cudurdaar baan uga jeedaa iyo cudurdaar markaan intaa ka yimaado aniga waxay tahay inaan waxyaabaha qaar mas-uul ka ahay waxay iga dhigan tahay bidaaya kow inaan taagana habeen iyo maalinna ilaahay ka baryay inuu igu asturo kor u socdo sii socdo marka hadaanan oranba wankan xataa ka hooseynayo zero plus baan nahay waxaan odhanaynaa un kowgaan taaganahay kowgaan taaganahayna waxay u baahan tahay tafsiir aad u fara badan tafsiir aad u fara badan waxaa jira sida aan loo yidhaahdo iraadatu najaax guusha raadinteeda waxaa jira wax yidhaahdo alkhawfu min annajaax guusha lafteeda mararka qaar ka cabsanaysaa maxaad uga cabsanaysaa waayo markaad keligaa iska ahaydad meelahaa iska fadhfadhida maqaaxiya waa adig iyo laftaadun bay ahayd laakiin markaad waxoogoo yaroo isu geyso guula wuxuun ha noqdee waxaad tusaale u noqonaysaa marka laga tago inta cagaha ku jiidaysa iyo inta xasadkiiyo dhibaatada iyo in badan sheegeen khubaradu waxaad tusaale u noqonaysaa intaasoo boqolo qof baa ku eeganaya turunturadaadu la mid maaha marka turunturada dadka kale kufkaaga iyo dhibkaagu lama mid aha dhibka kuwa kale ee idinkana in ilaahay wax badan idin furaanagu inta aad isku geyna ilaahay nagu astaro isku soo ducaynayna insha allah horta runta marka laga hadlo marka dusha laga eegayo wax qurux badan bay u egtahay laakiin waxaan aaminsanahay aniga wixii iigu taagan yahay inaan CTO ahay waxa weeyaan waa mas-uuliyad weeyaan shirkadda aan CTO ka ahay ama shirkaddayda horumarkeeda iyo successka ay gaadhayso aniga madaxay buu saaray marka mas-uuliyaddaas haddaan ka soo bixi waayo shirkadaydu way failgaroobaysaa like injiinkii rangaraynayay shirkadayada iyo shaqadii wixii wax laga sameynayay oo dhan marka technical laga hadlayo way ka duwan tahay muxuu ahaayey way ka duwan tahay in dusha aad shirkadda ka maamusho dusha inaad shirkadda ka maamusho micnaheedu waxa weeyaan inaad la dhiilgaraynayso dad iyo contracts iyo you're making decisions laakiin marka technical laga hadlayo waxaa tahay qofka hadday wax khaldamaan canaantu ku dhacayso
قفك هدي وح شقين وياك إن ما أنت you know هدي إما كمبلا بس استعمال أصلاً هدو سيرفيس كو شقين وياك مامو كان إما كمياش مامو لأن إما كوا حكم مسؤول كي ويدي هو CTO جيو technical people so it's a big responsibility and ما كدوش على جاي أنا وح قرح بدن بيك لكن ما قرح بدن أو دي وق وشقة بدن أو دك كلا أنت شقين يعني إنك بدن إنه شقي صو and وح والله إن you know إن دينا تي أت كفير سته أت أمارك تي أسمى سوايو وحاجي بالله استعمالية so yeah وانا ده هنتي وحين أوقع رح بدن تاي مرك كورة هاي سنة صيد something أتعيش هاي أما أتحسين سوية هاي and دينا كلا نو كورة بدن يهو هدو تولى واحد أركي سو واحد الله استعمالية وواحد أذيك أسمى so motivation بيكوت هيو ده you feel proud مكانو أنت سنتوكوين بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين إن أيد بعثوما سنتين وحل الدنباء سواشا مركز قارة كتكم من كيش مثل تشوفوا وحل هذا فهم سواش وحب سقاشن دي سنت هي ما بقول كيف سقاشن سواب صحيح لها له مركا وان دي سنة تيم كورتن ديفرن وحن ما فهم نيو بفهم قارو قاتي دان دي سنو دي سنة كيغو مركا عارو محوك هاجد دقيني CEO مكرت وذاك عبد القادر باكا أروح أنا يبابو فليش ماني شرط ثلاث سنبان هذا هاي فوندرز أما كوفوندر وذاك نوانا إن هدي حلقي أنا وذاك CEO كها أنا دي بقول نقطة أنا جا وحي إلى موقتها وفق CEO نقطة يا أما أنا جا بها نقطة بعد كلا نقطة وحوو وجوه هي اللي هو بين وات خيس وليس فدم بقول عيا een hadaan salaad soo qaato shirka ay muqabalay culays aad iyo aad weyn baa Cabdiqadir iyo anaga tiimkooda ku dhacay een culayska hadaan u dul qaadan dhexda ku bajaraysay marka qaar kood shan cisho koor markaa dib ugu noqoto yaad sponsor buu weeydo lacag aad haysinay waxba gaari weeydo dadna wax u balan qaaday hadaan aad adkays lahayn dhexda wad bajaraysay marka aru resistance bay aniga ila muqad xagay adkaysi inaad yeelato iyo xamil een qofka inta badan caadifada ku shaqeeya bisnisada horumarka magaariye nolosha sababtoo ah culays badan baa soo wajahay sa team kuma sheegan marka aanu waxan ku soo gabagabeynaya arinta adkaysiga een aad baad maasanti way aad baad maasanti shanti daqiiqo shanti daqiiqo bay noogu dhamaatay marka taasina waa guur kale soo ma su'aal labaad baan ku ceshanaya intaanan xaqiina aanu soo laabanin een qof walba markii uu business ka u joogo ama bilaabayay أما وكش غجلي يصير دون ترى نقطة أفضل بق يعني شيء ونيدك هو هي وصلها أدحلسي أيام حدا نحن على كده الأستاذ كاسيف عن واحد ذي أستاذ حمص كاسيف عن واحد ذي يعني باهدة على إيه ودبون أيام حدا نحن نقف قن تبرنير مركب القف ولا بعد دي هذا حل دقيقة كلا كدر سته مركب شركة عاد يعني حدا شوفته إيه هذا هو أساسي أما ما يعني كل جاب هذا أساسي aad aasaasaysay maxaa doonaysaa inaad xalliso shirkadaadu akala hadii laga dhigo su'aasha su'aal fiican weeyaan sidaan hore u sheegnay xalliska waxa ka horeeyay inaan dhibaatooyinka ogaano dhibaatooyinka waddanka ka jira hadda shirkadeena oo kale Scandinavian Design Property waxaan isku daynay inaan ogaano dhibaatooyinka dadka ka cabanaya in guriyaha qaarkood qaali yihiin in tayadoodu xun tahay oo guri hadii la bisay aad arkaysid dilaac inuu ku dhacay in qaar guriyaha mataqaana soo daataan oo jaajuurka iska soo daataan waqtigii lagu balamay in guriga lagu dhiso oo lagu dhisin baahidaas badan anaku eegayna waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan buuxino baahidaas oo ah in la helo tayo fiican qiimo wanaagsan iyo waqti munaasib ah balanta inaan uurtino insha Allah ta'ala marka baahidaas anaga ka kaceyno aan isku dayeynaa qiimo wanaagsan tayo wanaagsan iyo service wanaagsan dadkii raasi insha Allah assalamu alaykum in hadda ka jawaabo su'aasha in adqaad nuwidi in la ogaado maratay in meesha cilad uu ka taagan yahay ama cilada jirta horta waa suudu sheegay waa horta ma kor wax loo baahay inaad analysis sameysid oo research aad ka sameysid maratay domainka maratay aad ku jirtid kulay aan muddan soo maray iyadana research and development marban waa maratay research development am suulka aha
marka in kulli research badan marka la sameeyo wax badan ba maartay ku soo baxaya ee waxyaalaha maartay aan meelaha hore ka eegin ba ayaa ku soo baxaya oo in faaha aad wax ka qabto laakiin su'aashaad ku noqono in anuu labada intaanan maartay hawl gelin labada waxan in ahamiyada saara ee sidaan meeshan maartay aan taagnay maanta aan hore ugu socon karno yaani level kaan ku jirna maanta sidaan ugu gudbi karnaayo maxay level ka sareeya sidaan u gaari karnaa marka labada dhinacaas aanu ka eega marka ay intan cilada ka eega lahaa bal maxaa qaabkeema maartay hor u socon karnaa oo darajada aan joogno darajo ka sareysa ee qaabkeenu gaari karnaa taasan labadan xoog saara waxyaabaha kulley waxa la yidhi dadku ama culimada qaar ka mid ah ninka iska sheekh yar ee magaalka ay u fara badan yihiin waxyaaba badan ka shaqeeyaa haddii laakiin aan dul istaaga uun CEO-nimada halkan aan u fadhiyo oo in badan oo ka mid inaad garanaysaan anigu waxaan aasaasay dugsi bixiya tababarada iyo casharada iyo courseska need ama baahi baanan runtii bulshada ka dhex arkay anaa markii hore u baahday sidaan dee naftayda u dhisilaa wax u baran lahaa tobabsaatiyo badan oo caalami iyo courseska dhex socda iyo aqoonta socota iyo daylaha yaaf ku keenayo ayaan arkay dhinaca kale waxaan arkay soomaalidii inay yihiin kuwa aan haylinba qorshaha iyo kuwa hayo laakiin aan ka run sheegin saanadii sheegay oo go'yo ay dalbadeen maaha go' kale dadka u soo dhiibay wuxuu qofku diiwaangelinayaa private matalan online english buu doonaya inuu barto saddex biloodba waxaa lagu meermeerinayaa cashar yaroo house waxaasa lagu warwareerinaya car markaasuu qofku dawaqaya kii lahaa laftiisa la waraystay oo lagu waa reer dugsigan ingiriiska aad ku dhigtaan miyaad tayaysaan wuxuu yihi tayatayo waxaa laguma xisaabtamay marka koowaad marka saa u barmood karaysa buu ku leeyahay konta kun oo qofoo meesha dooro bad ka dhufanaysaa khalaas isagu kama fikiraya saamaynta ummadda ay ku yeelanayso dadka wuxuu u qabanayo baahidu ka jawaabay waxaas dantiisa maaha dantiisa waa inuu lacag helo laakiin waxa noocaasoo kale uu fayl garoobaya ma sii socdo waayo marketingka dee marka la sharaxayo waad la idhaahdo qofku macmiilka aad si fiican ugu adeegtaa wuxuu gaadhaa sanad gudihii warkiisu sanad qiyaasayo laba boqol iyo todobaatan qof ayuu ama kaa gaadhsiinaya war wanaagsan ama uu kaa gaadhsiinaya war xun marka baahidaa markaan arkay anigu haddana mar dhaweydna aan sheegayo u arka anigu ummadda soomaalidu ama dadkeennu waxay ugu baahi badan yihiin jihayn waxaan sameeyey iskuulka aan dadka ku jiheeyo in badan oo idin ka midi waa laga yaabaa inaan ku xidhantihi inta kalena aan ku soo xidhmaan insha allah razin baa la yidhaahdaa youtube channel buu leeyahay website baan leenahay courses baan ku bixinaa waxa u badan ee ka adeegtaa maaha dadkeena dhulkan jooga dadka u badan ee ka adeegtaa waa muqdisho nairobi iyo dibadaha kale inta badan dadkaasaa fahamsan waxyaabaha noocaas iyo courseskii la iibsada iyo faa'iidooyinkay leeyihiin iyo kuwo bilaash iyo kuwo kaleba way isugu jiraan insha allahu dee waxaan rajaynaynaa inaan sii waasicino waxyaaba badan oo kalena aan ku soo darro marka markaan warka soo koobo baahidii dadka aan ka dhex arkayo in la hago way ka jawaabtay way ka jawaabtay fariimaha iga yimaada iyo dadka soo ducaynaya adigoo qofkii da adeeg u qabtay wax ka yibiibu haddana kuu ducaynayaa nin baan xasuustaa codii soo diray maraykanka jooga ka qaatay kooska dugsiga wuxuu igu yihi toban kun oo doolar baan ku bixiyey si aan u fahmi lahaa sidaan koorsaska casharada ku jira oo qolo cadaanaan ka qaatay buu yihi tobankii kun oo doolar waxa dhiganaya lix bilood manaan fahmin iskuulka markaa kooska afartan doolar baa laga siiyey afartan kana iga qiimo badnaa buuri tobankii kun oo doolar weliba waan soo ducaynaya maxaan idin ku soo daraa duco baanu kuli duco marka ujeedadii dugsigaanu oo aasaasnayna alxamdulilah waa naajix insha allah waxaan rajaynayaa intaa iyo ka badan aynu soo kordhi doono aad baad umahadsantihi okay asalaamu calaykum mar labaad marka iminka oo kale annagu horta software development company baanu nahay waa technology related marka marka hore anigu waxaan ku shaqayn jiray dahabshiil baan ka shaqaynayay almost 7 years wax ku dhow on software developerka ahaa marka dee technology iyo software development laga hadlayana gebi ahaanba waa problem solving markaa problemka solve garaynaysaa ma wax yar baayo qof gooni u ahbaa mise wax global oo society oo dhan anfacaya marka annagu markii hore dee technology-ga dadkeenu still meelo badan waynu dhaannaa oo dadka deegaanadaynala jaarka ah laakiin weli behind baynu nahay marka problemska ugu waaweyn aynu solve garaynayna waxa weeyaan in ay dadku iminka weliba ganacsiyada
in ay accessible u ahaadaan oo ay ka maarmaan isdaba mariska iyo shaqooyinkan waxyaabahan ka lumaya iyo waxyaabaha soo marka financial technology systems ayaan markii ugu horeysay aan ku bilownay laakiin marka runta laga hadlo every sector ama meel walba oo shaqo ka jirto in la systemize gareeyo u baahan ama technology uu meel ka soo gasho waayo system ka shaqada uu sameeyaa wax laga yaabo inuu bedelo ama uu replace gareeyo de kumandan qofte marka system kuna waa wax kalsooni aad ku kalsoonaan karto oo saad doonaysaa aad ka dhigto marka horta awareness baan wadnay muddaba ah dadka inaan u soo dhaweeyna technology ga oo dadku fahmaan wa technology gu adigu ku shaqeynayaa wax ma aha aad ka baqan karto ma garanaysaa marka tiibay marka dadku soo baranayaan dadka badankoodu si fiican baa loo soo qabsanayaa laakiin problem iska ugu waaweyn ee soo fkareena waa financial technology problems sida payment iska payment gateways ka you know like I mean billing companies billing systems ka shirkad house mayna wax yaba noocaas marka joogno wadaag sida magacu sheegayo magacu waa magac Soomaaliya waa in wax la wadaago marka laba meelood ma dhigaya labada meelood imaad u istaagaya anagu waxaan ka jawaabaynay baahida ah in xog la wadaago gaar ahaan shirarka kanba salaawa iyo social media xogta la marinayo labadaba waxaan ku faraxsanahay aniga Cabdiqadir iyo teamka iyagu inaan ku guuleysanay tusaale ahaan qaabkan shirar loo qabtay casriga anaga bilownay ilaa alxamdu Soomaaliland la joogo labada social media ha waxa la raadaa attention ama inta qofka social media ku jiro 0.8 daana inta hoos ba wadhin qofkaas uu wareejinayaa laakiin ma yana farta marka waxa la rabaa inaad ka faa'iideysato dad wax hayseenayso dad xog soo bandhigayso inaad qof inta uu farta wareejinayo lagu dilid lagu hakado fariintaadi marka aan ku dadaalay shirarka marka la qabano qabano ama aan ka shaqeynayno in qofka khudbada halka ka jeedinaya inta ugu muhiimsan laga soo qaato ee shirka qusaysa tiin waxaan ku guuleysanay in media ho dhanba ku shaqeeya waxaan aad ugu faraxsanahay in dhalinyar gaarisa ilaa 104 oo wadaag ay soo saartay ay qaalin specialist waaweyn leeyihiin qaatiifyada ka shaqeeyaan iyagoo waliba ku shaqeysanaya xafada wadaag ka barteen marka anagu gaabkan u buuxinay waxa weeyaan in xogta la wadaago aad u mahadsantahay bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaah ama baad waa salaam ya dhamaan marti sharafta iyo gudoomiyashan sharafta leh anu runtii hadalkay ku ku badnaan doona ama u badnaan doona farxadii aan ku faraxsanahay dadna tusay waxa maskaxda ku hayeen waxa muruq galiyeen iyo dhalinyar badan oo ama qaar u jeeb ku ciilay ama qaar aan wali dadu gaarin oo caawinta riyo galiseen anu waxa ku dhigurta dheer galay waxaan rajaynayaa inaan noo rumayn doontaan biinillaahi ta'aala hadaan ku soo noqdo mowduuceenni oo aha wax qabadka ama in qofku uu abuuro xirfad marka noloshiisa ku maareeyo sida ah beec mishtar ama wax tiknoolajiyada ku saabsan ama wax u iibiyo anu horta xirfadaydu waa macallinimo oo macallinimada jecelahay inkasta shaqada dawladeed ahay laakiin markasta isku dayo beec mishtar ama dibadda aanu dirsado ama dalka kale wax isku dayna way iga kacdaa kuma la faa'ido marka waxaan garan waayay maana farsamo u lahay misaba sidii ilankii abuubeeyay waa liga cawri oo ilmay igu dhacay marka waxa rajaynayaa inaad qofkii igu dhaama sida xamsi oo kale xirfad badan ku leeyahay xeeralaasi wa salaamaya waxaan rajaynayo inabada kale labada axmed maadaama tiin dad waayay araga maantana aad iyo aad loo tusteen inaan wax qabsan karno qol garnaha noqoto ama farmarnaan baa noqoto qofkii uu hamigiisa iyo wuxuu jecel yahay ka rumaynayo aniga gaar ahaan magacay waxa laan sheekh Cabdullaahi maxaad igu la talin lahaydeen madam tiro baa mushtariga ka caday markasta oo bilaabo ayaga baabaaysa bal talay iyo talo gudahaad aad baan idin salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala wabarakaatuh magacay waa yaale balanka wuxuu ahaa in su'aal la isweydiiyo marka waxaan ka codsan lahaa Cabdiqaadir comment ma lagu darsan karaa hadii uu ogolaado maxay hayday waan waan ku darsan karaa hadii kalena waan iska dhiibi microphone-ka ma hayaa aad u maasan tahay runtii waxaan uga maadcelinayaa maxay hayday wadaag communication inay noo qabteen kulankan sida halka ku dhiga ka muuqda waxa weeyaan largest entrepreneurship gathering in a hall
een erigaasi runtii een dayal iyaguna uguma soo qorin waxaanu inooga marakacaya sida panelka een stories-ka maxay ahayd dadkii kale ka wada hadlay ku dheeraan maayo een runtii een hadaan qaldanayn kulankani wuxuu ku beegnaa todobaadkii hore een taadirteed waxaan ku ducaystay kulan kale oo isna forum book fair isku beegnaayeen inuu maxay ahayd ilaahay baajiyo een lacala khayr marka waxa ka wadaa waxaan uga waday wax kale ma ahayn in aanay fursadana iseegin marka ayadan waa ka faa'iideystay ee waxa kale ku farxay dhalinyaro far badan oo ku invite gareen inaan maantayaga isku aragno comments-kan ku dirsan laa waxa weeyaan uun hadaanay een inooga tagi lahayn panel-ku een kumaan darsadeen laakiin waxaan ka dhaxarkay ilaa galabtii uu fadhiyay inaanay ku jirin qodobadaasi ee qodobku ugu muhiimsan een dhalinyaro inteena halkan fadhida wada dhalinyaro inuu nahay een oran lahaa waxa weeyaan een hawl ba hawl looga tagaa entrepreneurship-ka markaynu soo galeyno markaynu barnaamijtan galeyno haddaad shaqadii iska sii wadato sidii loo sheegay mid ka mid ah panel-kii hore ay ku gaadhi mayna waxaynu rabnay marka waa inaynu hawl ba hawl looga tagaabay Soomaalidu tiraadaayo waxaana kaloo la yiraahdaa giving up to grow up haduu qofku baahan yahay inuu wax yacni waa inaad adigu xaggan taagan halkaana ma tagi kartid marka waa inaad halkaa ka tagtaa si aad maxay ahayd halkaan u timaado marka qodobkaasi waa muhiim qodobka labaad ee dhalinyar ahaan ku darsan lahayn waxa weeyaan markaynu iska wada tagno halkan inaga wada fadhino markaynu guryaheena tagno wixii maanta dhan laga sheekeynayay wixii oo dhanba wax laga yaabaa inay iska noqoto xamaasad oo inay isku ilowno marka imisa qof baa ballan qaadaya commitment adiga ilaahay aad isla ogtihiin inaad waxaynu xaggan maxay ahayd ka faa'iidnay inaynu boqolkiiba hal ka hirgelino imisa ballan qaadaya waa la wada ballan qaadaya waan marinay qodobka saddexaad waxa weeyaan qodobka saddexaad waxa weeyaan waa entrepreneurship-ku uu ka duwan yahay business-ka waanu ka faa'iido badan yahay waanu ka khasaare badan yahay marka qofka hal abuuraya wax waa inuu qorshaha ku sii darsadaa markuu entrepreneur noqonayo in uu kana faa'iido badnaan doono businessman-kii kana khasaare badnaan qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan waa network caawa intayna xaggaa joogtaa markaynu sii kala tegano at least qof walba qof uun baro markaad qof barato waxunbaad ka faa'iidi doontaa aad umaadsantahay tilooyinka waxaan malaynaya inuu weleeyo inshaa allah bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbi lcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin anoo soo koobiya waxaana taagayaa ustaad xamse maadaama uu inugu soo wejigiis inugu soo noqnoqday haddii aynu ka hadlayno interbriner inantan su-aasheedii shabahda waxaa jira challenge badan oo keena guulaystay iyo keena beginner-ka intaba hortaagan challenge-gaas dii say wada ogsoonahay in layska hor leexiyo loo afkiistaa buu baahan yahay haddii waxaad tidhi interbriner-an ka hadlo markaad small business aad bilowdo small business mas ka soo qaad laba sana ayuu inta furan yahay labadii sanaba cidikidankayigama soo geliyin sadaad sheegaysay hadalladaadi hore aad ka sheegaysay qofki way sii ama opinion others aduu fikradaa dadka kalaa waa la yaweeyey haddii saad labadaa sanaba cidikidinkaana iiga soo gelin miyaanan marka aanan loskaraynayn businesskaygii waanan imbaloyi ka dooranayn siduu sheegayey inuu kaaban malaynaya saaxiibkay inuu lahaa saaxiibadayna caruur badan midhashay saanta xaggana iga soo dabaqayso iga soo riixayso maanaan markaa shaqadaydii ama businesskaygii ama idiyaygii ka doorbidayn inaan shaqaalo noqdo oo dee cause of 2 years bay furan tahay 2 years adiga ilaa 1 years baa 270 qof bii ku gaadhaysaa xogta sanadka labaad sanadka labaad maanaan infermatkiibuu ku wareegaanaysanay kaa kadinka loogama galo kaas waa dhammaantiin inta baanalka iyo soo qaybgalayaashaba waan salaamayaa waxaan su-aal weydiin lahaa cabdiraxmaan baashe oo aniga laftigeyga aan ka tirsanahay shirkadan c t o-ga ka yahay su-aal kana waxaan weydiin lahaa xams oo yaraantaydii isaguna malcamadaydii quraanka maamule ka ahaa dux haddaan cabdiraxmaan baashe ku horeeyo cabdiraxmaan baashe in ka badan 7 sano dahabshiil joogay marka uu shirkad cusub bilaabayay go-aan kaa qaadanayay yacni hadafka ka dambeeyey inuu shirkad cusub bilaabaa muxuu ahaa sidoo kale waxaad jiray dhaqaale kaydo aad kaga maarantay shirkadii kale oo aad kusii joogtay intii aad shirkadaadan ay horey soconaysay waxaan xamisana waxaan weydiin lahaa iminka waxaa la yidhi shaqo ka tago tusaale ahaan oo kale combany samaysa ama interbriner ship la kaalay
يا صاحبين فايقا الشيكي وحيقول وحان كتكي ورشيدها بيا صوصا سيان كان عصو سمي مركا يوتيوبر ردو داوضي قولي كان عصيبا سمي سنكر فايش وقال اني من لقوم قولي استهد الله نوعاس وحيقول الشقادي بيها وحو البصا نغتكو وان سمي ماني شركي ايري وانيري وقدامي شقالي كورونا لكام وحيقول لي مركا الشقادي كتكي ورشيدي بيه ايانا دابا شقا كلمي لان كهلي كان عصيبا لك بلابول كولي بقى قبل عوين لك حماس وشبيه مركي دمه ميسير مع عنا شديد مركي عمو على المركة أدلي دهين يعني كمبيني أتكش قينا ساكا تغو انتربينا شبه الأبور لك علي مين هاي قفك لقالة هاني لقالة هستميلو يالو عمباو يهي قف يعني بسم الله كل اللي بس سؤالات با ستح سؤالات دهرت اللي يقصه وجهي الله بس كمت بها هاي إنما ضعي نويديه أحلام من السؤال قاربي هاي أنا قوم علينا سؤال شيء جوان كوريسين يا قناع سيجينا يقف في القروب محا حلا لعبة المال كوحر إلى سيديد أما تقالها أما قناع سيجا كما كابرة كريا ألاب سيبي ألاب سيبي إنتا كما كابرة قف كستبه إلى سورة إتبارك وتعالى موهبه قد كلا يباهين لك فايد إستان يعني قف والبا تصالى يالف ربضان بين هلك ريلا قف با فصاحة اللو قريي مدال لقتيس اللو قريي متباصلة معلمات الشيخ يسمى علم أحد مركا قفقو وحا إلى هاي هبدا وسيي هدي ويساق كورو كعيي يساق كسبان كلا ملايين تصالة كورا نكلا لا مستربين سيو كرن ميسان إذا كما قرصنا لما أنتي وقرن ميسان مو هبدا إلى هاي سيي وحا ويساق سكا عمسل نضادك كو قصديو يدي بملايين كو كسبان نكلا ستيفن كوفي بان فريع اللي لاحظة مريكا كواركتين موتفيتر كيدي رجليها wuxuu isaguna aad iyo aad mar walba uga hadlaa qofku iyo mowhibo uu leeyahay ku noqdo iyada kubciyo iyada malaayiin ku kasbado qoro kub meel baari waxaan tagay buu doho habeenkii koowaad dadkii baan u sheekeyo marka waa dadkan markay sheekay aad uga qosliya baarkii baa looga yeeray waaba la balansaday malaayiin buu kasbay isaguna isagoo tilmaamay afar sanood inuu gaarigii saddex seexanay marka waxaan oran karaa معلم قفك إلى هاي موهبة علمية إنه سوق بيو إنه صاخر يو سوق بيو وما هو بحنا إنه بخارفته وركام مثل فهمي أقول هذا كتب مثلا هذا دفع عربي كتقالي إنجليش كقدر بوك بدن سماه سيابة بدن سماه ويب سايت كوك قارة سماه يسوق مقعا قو بحصة عشان رضا هاتك في عنده هاي كسوق قد بي حيسي جاكا كابدا حكبت هذا أصد كارو قادو وهل هاي جاي تسوم با كابدا مركان سوق كابنا كبدا والا وضع عيارا haddana ragga ayma ka malaayiin tala siisanaya maxay kaga duwayeen kuwan kala ciyaaray galab walba laaglaaga way ka xirfad badan yihiin wixii bay ku dheereeyeen anagu waxaan hubaa macalinka intaas luuqadood isku darsada aftaanka koorsis badan bixiya ayaanu macalimiinta la mid noqonay shaki baa ku jira marka waxba meel kale oo fiilkaaga ahayn adigoon raadin taadaad aad iyo aad ugu dadaali kartaa hawadana gelin kartaa wax badanna ka dhigi kartaa insha Allah taantaasan ku dhaafayaa tan kale ku saabsan mashaqada ka taga baa leeyahay horta dadku badani waxay ii yaqaanaan dhiisi geliya ama motivator aniguna waxaan soo aqaanaa dadka ugu fog inaan ahay anu dhiisi geliya ma yihiin waxa jiruma dadka u sheega warkaana ay hoosta ka xariiqla aad bay muhiim u tahay waxaan uga jeedaa dhiisi gelintu wax sax ah hadii qofka lagu dhiisi gelinayo waa heersada khayaal iyo been hadii looga sheekeynayo waa lagu gooyo marar badan baan ku celceliya marka layna leeyahay entrepreneurship hala sanayo cidbaydu kuma wada shaqooyinka dayaca inooma taalo totally inaga doodda ku saabsan adduunyadan carabta iyo shaqadu ama wadiifada ama jabka waxa la ilaahdaa ama cubuudiya iyo ma adoonima iyo maaha inaga doodaas inooma taalo inagu qadaynu laanahay qado isla fahmay soo ma nimanka doodaas dhex taalo wadiifadu waa cubuudiyad iyo maaha waa dadka shidaalka uu soo baxay hadaanay shaqayn xataa malaayiinta dirham helaya weeye marka anigu marnaba ma ilaa shaqada laga tago taa aad haysa laakiin waqtiyo fara badan oo kalaab leed oo ka dayacma intaaba isku diidana sidisood ku fikirinaad ka dhaqaajiso waxaad leedahay higsi iyo hami inta ka dambeeya adigoo waxa weeye macalinkaagii iska adigoo shirkadaadii jooga qorshe laba sano saddex sano kadib inaad waxyaabo badan oo kale waaweyn keeni karto laakiin cidina kuma laha adigoo bilaa berihiisa halka mikrofoonka dhiga waxa wallaahi xalay macalimiinti baa ii soo sheekeeyey tallaayo waa inay berisi oo noqdaa waa la gooya waxaasi shaqadaada hayso dantaada raaco isdhis laba sano kadib ha degdegin maxaa ku yaryar aad iyo aad waxaan uga soo horjeedaa mabda'a la yiraahdo السريع السراء السريع مثل السراء السريع محل هذا هذا انت نبي دك دك اه اقونت دك دك اه واحد دك دك اه درو السور تي ده صح ما ماها عقلا شرعا سلا صح ماها ان شاء الله وعقتها الله دغو الله شقيستو
مستقبل في عنها لو فكر انت اسميش ديدس ان رمتي سؤالك في عن بهاد اي ثينك لو سؤالك بسرعيه ان ملك كواد هيد ان ما انا شفتها مستعيه تدور بين الشغاله نقطه يو ما دقاله اي هي ستي اد ماركتي انت ترانزيشن كيف كنتي اد ماركتي سي بي شنو سبب ان قرت مركا رمتا لغا هادليو لايك شركه سمينتيد ويكل دوينت اما انا شركه سميستو ان ويكل دوينت مركا شركه ديد هورتو ملك كواد برودكتس بي كبلاوات يدو مركا ورا شركه نقنين برودكتس بي كبلاوات سايد حصل مركا انو from the moment ان شقب بلاوين جامعاد كبخاي وحان اسكو دايي حتى سو ان مكن هورتا شقب بلاوي وحان كفكيري انو ان اسكو ديان جامعاد كبخاي ان هدان حتى شقو مين اه هيستو هدان انكم سورس كيغا اما لعقتي سو غليس اينا هان حقا سو كليير مركا ان مولتيبل انكم سورسز ان هيستو او سايد حصل وحي ددكو يقانان اما ميل كاله وح كسمي ان جامعادها مر بان ديجي جيري فور ا لونج تايم 3 ييرز ان freelancing baan ku shaqeyn jiray intaan shaqada bilaabay oo dad kale aan waxyaabaha u sameyn jiray consulting baan sameyn jiray marka waxa soo dhan lacag bay iga soo galeysa een aan dhinaca doono ku allocate gareen karo een marka anagu waxaanu sameeynay shirkadeedu waxay ka bilaabantay een fikradana anagu shaqeynaynaa basically maxaanu sheedaa product bay ka bilaabantay productuna wuu jireeyay markaanu shirkada sameeynay marka anagu shaqeynay already aye shaqadeedu shaqeynaysa buu leeyahay marka uma baahnaan baahneen anigoo imika in shirkada ka shaqeeya 10 qof wax ku dhawno shaqeynaya oo wali shirkada aniguna u shaqeeya ayay intaas oo qofnay shaqeynayaan iyagana si maamuli oo marka shaqada ka soo baxaan xagana tan soo fadhiisaneen la 12 ka habeenimo in xagan dib u sii fadhiyoon wax isku sii maareeyo qabani een marka een de wax si nidaamsan baydo ma yahay intan tan ka tagay I didn't jump boat adana tan intan ka booday tan kuma booday marka wax si diyaarsan oo anagu si tala galabay ahayd een su'aasha kale waxa ahayd ma shaqo ina shirka samaysaa ka doorbiday you know and in an idle shaqeyso een horta shirkadu way kala duwan yihiin qofku cid uu u shaqeynayaana dadkeenu runta marka laga hadlo way wada fiican yihiin shirkadaheena macnaha marka shaqada laga hadlayo dad xun maaha oo laakiin qofku hammi buu leeyahay macnaha maanta dad cid u shaqeynayso noloshaada dhan ma ina shaqaale noqotaa doonaysa that's the question anu inta aanan shirkad u shaqeynin inaan side hustle-kaas aan ku shaqeysin jirno jacad aan ugu jiraan side hustle ku shaqeynin marka mar walba waxaan ka fikiray waxaan leeyahay in aan sameysto marka taas ba maaragtay ugu dhalisay oo de you know inaan waxaan leeyahay sameysto mar walba taas ma ka fikiri jiray bismillaahi rahmaani rahiim in aad baan u salaamayaa dhamaan waligu waxaan gaar ugu mahadnaqaya wadaag ee dhalinyaradan ganacsiga jecel aad baan u salaamayaa in odayaasha xajeeda waxaan weydiinayaa in marka doonayso in business inaad bilowdo fadii dadka business ka ku dhex jira waxay dadku dhiirigeliyaan inay team ahaan ku bilaabaan oo qof qori inaanu wax badan qaban karin marka waxaan ku weydiinayaa sidee baa horta lagu xushaa qof ama team aad wada shaqeysaan ku marka labaad sidee baa looga faa'iideystaa human resources-ka qof dadka badan inaad dad badan ka faa'iideysato su'aashida labaad ee su'aalaha muqso koobay waxaan salaamay dhamaantiin horta damarka hore waxaan ka kici jiray jaamacad oo la yaabay moogta dadkan aad ku fara badan leh aan ilaa baatan hostel isku hayay inba su'aal baa weydiiyay waxa lagu yiraahday waxa noo sheegtaa farxadii ku naxintii kugu la yaab badnaa waalidtii kugu la yaab badnaa wuxuu yiraahday waa adigoo meed kale kaleeyay buu yiraahday marka naxintii kugu la yaab badnaa sheeg buu yiraahday way soo kuu qasliyay buu yiraahday marka naxrinta tan nagaga badan maanta horta insha Allah oo maasiirtii sheekhna aad buu maasiir su'aal baa weydiinayaa sheekha ilaahay khayra siyaad aan waxaan weydiinayaa dadka horta badanka dhalinyarteena mid baa haysataa waxay arkayaan qof aad u firfircoon oo wax qabsan kara yar ka dambeeyay waxay weydiinayaan dhalinyartii kale wax oranayaan qofkan waxaan ilaahay baa hibo siiyay oo iska dhaafo qofku u fadhiisanaya marka buug baan akhriyay buugga markaan akhriyay halkii su'aal weydiiyay ugu horeysay waxa ahayd hoggaaminta miyaa la bartaa mise waa lagu dhashaa waxaan ugu weynaa inuu ka sheekeynaa maatar waa entrepreneurship ee entrepreneurship kana dadku markay entrepreneur noqotid adiga ayba hoggaamiye noqonayaa waxaaga samaysatay baa hoggaaminaysa su'aashu ku weydiinaya marka waa taas waa hoggaaminta miyaa lagu dhashaa mise waa la bartaa waxaan weydiin lahaa su'aal kale xabadaas aan waxa tiraadeen aan suuqa dadka kale waxaan kaga duwanaan ayagu waxa jajaxmay guriyihii baa tiraadeen marka guriyahan jajaxmay dadkan idinkuba shirkadu ma tii shirkadin baa lamid marka ma noo sheegi kartaa damaanad ma damaanad qaadaysan mise waxaad kaga duwanaan kartaan oo cadba tusi kartaan iyaga dadka bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa xabsa axmed
سؤالش ست شنر على مودينا قف في دنيا كتوابة سؤالش إذا كوبا ده حيلا ده حي ما أنتوا حلو على علمي دور شير شقلا هذا أما كقى أما أوقى هذا لا فاس وكلا يعني ما كلا جاي ما ده دخل جاء تكون بلا بس مشروع هذا واحد شراء قبس وقذا كلانك أرضيت بنا حي أرضيت بنا حي إكسبرينس مليه شقلا السوق ما أنت ورك ما حيو إيش كلي ما نحن فيل كان كتشروا إن الهرتة شركة أن فيل كي أنت فيل كي جي لما إذا أنت أتقو الشقيا and then أن كسوف إذا حال هذا أن كسوف هذا سوسرق الشقيا مركب فيل كله إيجو experience كين جريا then مركب أن كفكرة إن المشروع إيجو فرتو سؤال شيء ده لبعد وحي تهايون وحي مدينة يا وحي ترى ما تلو حد يكون علنا إذا شقف هذا فرتا مشروعين الجاركة marka idinka siyo ahaan ama founders ahaan maxaa idinka qorsheysan dadka inaad u soo gudbisaan training oo consulting oo dirbaato wadaliyaradii waxa u baahan shaqo gar ahaan waxa si weyn lahaa maadaama aanu software developer hay assalamu alaykum magacaygu waa xamdi abdul wahab loo yaqaan kaaha maadaama tii maamulayaal dhamaan tii shirkadeed oo qaybta diwaanka socotaan waxaan idin ka codsan lahaa inaad isiisaan talo ama dhamaantayna isiisaan هل ترى أو قف جنحس كتيرة أو إما قبل أبي إن عد كل شيء شغالي سيء أفعلها سو سير سنادو بس نسكيس وحن ويدين لها إلى نسيسان هل ترى أو أنفع إذا قف بس نس كتيرة أو قبل أبي إما كينو شركة دي سعيد كشغالي سيء أما كمبني سيء كائن نيجاتيف هو هاي بق كغي ما تدر كائن تبغين ورشيبك أو كمل تاي بتوشيال فاين فاينانشال ريسك كذا يا استرس بفكري بعد ما في كشرة، ما كابل تلوين كاي لغو ما رأيو، أزاري تد كفكري ماذا، بروينو جواب كبي. قف والضمر كودون يا إنه بزنس بلابه، بقول يا كنتن أيديا، بزنس أيديا كسودعة، أو على ذيك فائدة، نيو أنا وب بزنس كي أديك كسودعة أنا بلابين، بس كوش يا كيف فائدة؟ حنجعل الله هنا كبلا ورطة ولا شيء أحلام هدنا ويدي سؤال شيء هاد، بزنس كفيلجروبي. oo maladeeda dhici kartaa tahay in laga cawriyay markii insha Allah ma laga cawrinayo wadaadadana way joogaan insha Allah ku duceynayaan Ilaahay inuu ka cawrinin oo ku barakeeyo waxaan rabay business ka qofka markuu sameeyo waxa uu muhiimsan saddex xeelood inay israacaan markasta ma israaci karaan laakiin haday israacaan business kaas wuxuu noqonayaa business lagu guuleysto qofka accountiisa oo number 1 ka noqonayo qofka inuu jecel yahay waxaas iyo inuu xiiso badan u hayo saddexdaas haday israacaan business kaas wuxuu noqonayaa business guuleysta insha Allah ee Soomaalidaana badanaa waa isku biina oo Ahmed Dorbana iswareysana waxaan ku dhadii waxaan fikradeena naga koobiyay ka war gurigaas la dhiso oo naqshadii naga la qaato marka waa inaan ka sii horeysaa Soomaalidaana badanaa xagaas Finland dukaan yar bay furtaan oo iswareystaan xidhan maxay iibisaa waxa iibiyaa pinto shan yar inta ka soo rartaa xagaas aan ka soo raraa xawaad yar buu hayaa halwad yar buu hayaa salaamahan waa iswareystaan diraa xagga ka keentaa dubay ba kusoo dagtaa $100 ba la siiyaa isal koobin bay sameynayaan of course qofkaas ugu feel garoobaya marka qofku waxa loo baahan yahay waxa asiga jecel yahay xirfadiisa ay tahay sidoo sheekha noo sheegay uu ni jecel yahay hadaan u soo noqdo walaalkeena oo dhahay guriyaha dilaaca idinkana hadalun baa iska haystaan gurigeeda dilaacana kan waa hagaajinaynaayo maxaa guarantee ah oo maxaa cadeynaya arintaas qana suuqa kusoo galeenin oo market umni ahayn horta aqoon bay u baahan tahay arintaas in la ogaado maxay u dilaacayaan guriyahaas taas waa ku oo waa arin weyn oo ma taqaan dadka kale engineering dad badan digtay ku jiraan faahfaahin badan u baahan ciladaas markii la ogaado shirkad ahaan waa inaad isku kalsoonaataa waa inaad dadka dhigi kartaa guriga madal dilaacay waxaan ku siinayaa 5 sano guarantee ah 10 sano guarantee ah filan oo kale guriga marka la dhiso waxaa la siiyaa 10 sano guarantee ah waxaa la gurigaas haduu cilad technician ku imaato anaka shirkad ahaan waan imaaneyna waan saxeyna laakin xagan qofka lacagta u dambeys markaas sii telefoonka xitaa markaa qabanayo xulii adaa isku qaba guriga qaba marka insha Allah kulli guarantee kaas ma keenin doona ilaa 10 sano ma gaarsiin karno waa bilow baan ahay laakiin insha Allah guarantee kaas su'aashu u dambeysay oo walaal Cabdiqaadir weydiyay fikrado badan ba ma taqaana ku jira maadaama aad rabtidina aad ma taqaana hal abuur sameysid waxa kamid ah fikradaha aad dadka la qaybsan lahayd ina fikradaas la yaabtana dhici karta hadda laakin fikrad oo ah qashinka in laga ma taqaana hagaajiyo hargeysa qashin badan baa dadka ma taqaana meel kasta ku tuuraa
قشن كاسنا وحبضن بالغو فايدة سنكرا هذا يوتيوب هذا كرتان هذا بلاستيك لو كان بحالك فايدة سنكرا وحبضن بالغ فايدة سنكرا حتى قريها لقري سنكرا مركا قفك ابن آدم كإنه كفيك رديبات هذا جرتا قشن كمركا داركتيد إن استيه كرتيد محام تقارن كقوان كرتا مركا فكر كاسنا كل يقفك فكر كاس متقارن روين ونقاجيو وحوان صدر صندونا إن شاء الله عنكم بلاو إن شاء الله إن بزنس كا كل بزنس كو إن يعني طلب ayaa rabay marti inaan nilo wadaago business ka sidii sabab marti muhiimadiisu waa weyn jirta demand markii raqii message market key oo dadkii bulshadi waxaad ogaanaysaa baahi taagan oo dadkii marti een haysta taana wax lagu kara haddii ee wadamada developed ka marti anaga naga hormarsan haddii eegtid marti meesha iyagu soo mareen kula anaga marti wax badan baan naga dhiman waxa weyn xataa boon meel fog ba yeegin dalalka afrika ka marti haddii eegtid waxa la badan waxa jirta ayagu ay soo mareen maartay een oo business ay sameeyeen oo dadkeena u baahnaayeen maartay ayay keenen marka demand go'o jira demand ki marka supply giba ugu noqonaysa taasi yaani waa tip ama talo business marka la sameeyna waa baahi jirta hadaani baahi jirin wax weyn socomays waa consumers bad ku xisaabtamaysan taa ee su'aashu waxa ku noqonaya een inaan ba xaqan ka soo diiban filaya inaan maartay su'aal mid la mid ah qof marka doonisid inaad ama shaqaaleysiisid ama team aad soo xulatid maxaa maratay oo maxaa lagu xushaa qofka ama maratay ama teamka ama maxaa maratay inaad lagu soo saaray qof maratay oo ama shaqo maratay inaad siisid waxa muhiim ah qofka inuu lahaado karti shaqada maratay wana kartida lahaado ta kale wana lahaado qof aamin ah taana maxaa ahaa diintina noo sheegaysa waxaa awood bilahay mushtaan ujiim qisadii aad ogeedeen maartii ka dhexaysay nabi muuse iyo muxuu ahaa nabi shacayb habdiisa maartii markii ay aabahood u bandhigeen muuse in maartii inuu shaqaalisiyo laba sifo ama laba tilmaam bay maartii ku tilmaameen waxay ahayd alqawiyu alamiin marka alqawiyu waxa weeyaan وقف مارتي أود أما كرتي شغلة مارتي مارتي ماها حب بس ماها تحمل نقرتها وحنا نقرتها مارتي محاها سكيل بين قنسة تكلوا الأمين وحيوقف كونه هذا قف داعبة قف مارتي الأمين كرو أو مارتي حاله أما مسؤولية دو أمين كرو ونو هذا قف لبضع صفة هذا قف كصباحه وقف مارتي حوين كانديت أما قف مارتي أما شغلة سينكرو waa hadii aad eegto labada sifo qof hadduu mid leeyahay mid uu ka maqan yahay waa dhibaato ilaa saddex su'aalood bay khusayaa laakiin way soo noqnoqdeere waxba mid ahaan inantaas ayna weydiisay oo inaad maanad u baahnayn marka shaqadaada ka tegaysad shaqo cusub samaynayso inaad su'aal noocaas oo marka waa ka jawaabnay waxaynu leenahay untaada waxba adigoon ka tegin khibrad qaado casharada lagu siinaya maaha maanta iyo berriba ganacsiga samee ma waa long time inaad u fikirto waqti dheer iyo mustaqbal shaqo cid la bilow khibradda ka faa'iidayso sida aad sheegayso waa sax weeye su-aasha labaad ee khusaysay waxay ahayd si gaara la i weydiiyey stresska iyo waxa lagu daweeyo ayuu inankaasina weydiiyey waxay la tahay xanuunada nafsiga ah sidoodaba guud ahaan soomaalidu ciyaar bay u haystaa ciyaar ebelkaa stress baa ku dhuftay والله ما أنا استرس فاكر دفتر يعني أنا رواية بخليك تاني لكن واحد أجاهدين إني واحد الجيران إن أمبر رواية فيسبوك هاول كذا قبضة كل ولا سعتين مركز سيد داخل وضع قاعدة ومشكلة دوي إنه شفت إحنا نقدر نفسي جاد بدل ما الله نور الله دبن ولا لو حيلت هاي حر أو راح أقول مهم سنة لو حلين كروا حكم إذا إنه قفكو دعيت خبرة دي أو قنت إذا أوله لا تشرب كونسلت الله سمع يوتلوين بدل كقاطه sidoo kale adduunka ma jiraan cilmi kasta aad ku takhasustaan laasim maaha laakiin culuumta wax badan baa laga fahmaa culuumta nafsiga anigu waxaan u arkaa culuumtay daruuriga tahay qofku inuu wax ka dhigto wax ka fahmo siduu dareemadiisa u dhegaysanayo naftiisa suula sheekaysanayo sida uu mashaakilka ay keeni karaan xanuunada nafsiga ay uga badbaadayo kuwaasoo dhan baa noqon kara kolley ibni aadamkuna waxay isku dhaafayaan sida loogu kala adkaysi badan yahay cid walba culayskuu soo gaarayaa nabiga abu soo gaaray calayhi salaatu wasalaam intaasoo aayadood lagu salasiinayaa su-aasha u dambaysaan kaga bixi doona waxa weeyta ustaadku inuu weydiiye sakradka qorshe aad uga doonaysay ama kafeel garoobay ama sidiisaba aanad weli u fulin oo dadka aad la wadaagayso anigu waxaan idiin ku bishaarinayaa buug baan qoray la yidhaha boqol mashruuc iyo mashruuc
أفضل شيء أن كور رمياء أدق ويا المشروع نقطه يا المشروع صنايصه إن تسكتوا يا نبلاريس أفضل هذا يوم كبر دوبل صبر نقدونا إن شاء الله قبل قبل طبعا هذا إن شاء الله هو شيء جو كتيره مركا حال كريبة ما هي بقول حبال كا خريستا أسوأ تاس مشروعية داني وأنا كفكري إن السمايان ولي السماي هذا دي جوه رينا سنة سودويني وحويني وحولها على فكون Somali badan oo sameeyay sii jiraan laakiin haddana wax sida ahayd baahida taale uga jawaabay aan uma garanay xoolaha waxa xiriir kale la hoodan haday noqoto in qofku uu kobciyo oo caanahooda ii geeyo iyo haday noqoto in uu kariyo waari sameeyay sanadkii xiliyada carafada uu beegsado siday doontaba yaani haw noqotee wax ka faa'iido badan anigu garanayo caqabadihiisa oo dhan waxay ku soo ururaan waa calafkiisa xalisiye biye bas intaas ay Soomaalidu ku qeyliyaano ni oo ay caqabad u leeyahay biyo iyo calaf wadadii goob bil caqabad ima jiray caqabadii saxal u hayn waxa kala ajiib oo mashruucaas uu leeyahay sida ay doonto baan noqotay uma baahna marketing uma baahna Soomaalidu cad iyo caana ma marketing uga baahayn haddii soo listo suuqaas uu baahayn marka waxaan hubaa boqolkiiba boqol waxaan arkay xero maran Itoobiya tagay dowlad deegaanka jigjiga gabad waa aragtay kulli geel badan bay ku dhaqday mayna dambaar ka yoomaa socdo intaas oo baal ku rareen yihiin waxa la igu dhigay gaari dhayno dhameystiran taqriiban wax saaran waxayna shaqo kulayna caana waxa la igu waxaas ii socda hadaa ka daba tagto koobka soo yiris gabiyooda dadka dal kale tagay waa cayimay qiyaasti waxa la ii sheegay habeey galin horna 8 million 2 million ila dibna 2 million ani 2500 dollar yoomiye maalintii cid ka milyaneersan umma la yimaa productigaas dal ajaayibtu leeyahay shidaal uma baahna warshad kale uma baahna birba ka xumaatay uma baahna neefka ilahay ku sii caanaha u dhig marka calafka oo cad iyo caanaha intifaaso mashruuc kan nafci badan anigu ma garanayo laakiin ma hadda ice cream afka lagu gargarinayo hawshiisa waa taa kulli okay bismillah su'aal bay khusiisay weydiisay I think Hafsa marka waxa jira maxay idin ka qorsheysan ama waxa ah shaqaalaysiinta ama training in dadkaadu wax ku soo celisaan horta anagu weyna ka shirkadahan sombiji talahan ilaahay khairas iyo groupkan wadaag event kan ay noo qabteen event iyo u dhaw oo technology ka laakiin khuseeyay ayaan qabanaa sanadkiiba laba jeer oo muxuu ahaa in tech event wax la yiraahdo sidoo kale sanad walba internship baan furnaa oo dad badan ay ka faa'iideystaan communities baan abuurnay ayaga ka mid yihiin wax la yiraahdo Somalis who code and so markaynu Soomaaliland iyo Mongolia markaynu ka hadlayna Hargeysa software development industry ga dhalinyarada ku jirto oo dhan qof aan some digital la shaqeynin ama aan soo dhexmarin ma jiro ama aan guidance iyo ka helin maaragtay in wixii laga caawiyo laga caawiyo marka as much as we can runta marka laga hadlo waan isku daynaa inaan mar walba maaragtay dhalinyarada dib wax ugu soo celino een dadka brilliant ah ee fikirkooda iyo waxan si fiican uga faa'iideysanayna aanu garab istaagno oo caawino marka su'aasha labaad waxay tahay su'aashii goonida ahayd ee mashruuc aad ka fikiri lahayd laakiin aad ka fikirtay laakiin aan hirgelin anuu laba mashruuc baa ugu weyn maskaxdayda laayay markana insha Allah waxaan leeyahay wad hirgelin doonta hadii la yiraahdo wax weeyaan waxaan la yiraahdo greenhouses marka inuu ka Soomaaliland tiina ka hadlayno qodorada ilaa imika waxa laga keenaa Itoobiya meel kale laga keenaa so maantana meel walba meel laga isticmaalin ma jirto basically qodorada qadshiga yar maanta cunayso meel kale walba lagu soo dhoofiyaa so waana wax deeruntii wax fiican soo saaray marka ganacsatada waaweyn laftoodana waxay dayacmeen marka aanu horta taas aan ka fikiraa iyo waxaan loo yaqaan renewable energy ga iyadana dadkeenu ilaa imika shidaal bay wax lagu soo saaraa so in solars iyo xabaha dhinaca kale marwaxadahan hawada labadaba way inlaan xadeedna waynu haysanaa dabeyshayna dabeylka badani ma jirto indhaha ka tuuraysa so I think in dab laga dhalin lahaa hadii basically waxaan hayay and hawsheeda la galo oo maareeyo wax laga sameeyo marka labada fikradood baan ka fikiray insha Allah mar un baynu u heli kali doonaa sidaa bismillaahir rahmaanir rahiim kulli tiimka tulooyinka dhameeyay laakiin aan waxa dib istaagi doonaa talo ay la weydiisay magacibani loobe kaaha designer taas iga muuqata waxay doonaysaa kaaha waa company nimanka haran qaadaya shaqaale ka xisay ku leh intaan aan kaaha jawaabin waxaan la lahaa qofka uu doonayo inuu business-kiisu haran qaado ama uu guuleysto
وينو نقطة ما تورش شغالة ونكس إنتي نشغالها ويا هتات شغالة سو مرت وحكوف وضاني سهر دوينا شغالة في أنا شو صوبت هذه بتوين قبصي هذه الشغالة هانكو قبصي كل مرة ديرين يصير قفن كلا شغالة هو مركلا هتانا شغالة سو مرت وحلاقي بحد جود بدينا هو هاي كلك على قط شغالة شغالون كايا عن مركلا هدي أي كاها ديزاين ما قاعدين لو بيجي لغير هاله هذا حمدا هذه شغالة سو مرت وهي قرنسا إذا توين كيس سو مري شغالة في عن وهي ليس هدي أي نفتي ده فهاي دي بسكون نقطه دبتوين كي هيستي كعبين تشتي اي حلسو شغاله في عمل رساله فرض الله بدل السنين يعني وحوي الحمد لله اني هي تتوقف كفر حسن شغاله يدو هيسو انو وداك مكان اساس اني عبد القادر الى خير السيو كفر حسن هي ديوان سهل لي مركا واي اني هشا قف شغاله اي يدو قعنت كويس كفر حسن او باشن كوا مركا لا يمادو ارينتا هو هي الحمد لله أنا واحد كسوق بقبلني إنت هنن قارين فكر كا ست هن هيو اللي رمين لقى فايدة استو إن قطب أدر علوس أو إنا بكر دواجي ما حسوسته وقطب لرنا تويكين يمكن شركة سمو قب سومن هدي أنا نحرير كان والله هين أنا نستعمله وحاكم بنيس مسلكري العك في إن دي ما نا العكسين أول هروب ما نقلين لكن حرير ونكسن والله سمينه أو قد بيسدوس وتقلين waxay imi mobile kigaan iyaga inta ku jirta inkastoo bariga maqan 2500 qof ku jira hadda waxaan ka eegayo ku jira hablihii shaqalahay guriga soo maray dhowri tooba ka tiri en samira yar en maxay samir magayir baa la baxbaxa marka maalin baa waxa waxay waxan meesha ina bay soo garaacday haaskiga saaxiib yihiin en waxay ugu tiri en nambarkiga waxa iga soo baxay wa macallimad xamda waa yaali di baro baare show labadii kun iyo sideed ay arurteed macallin lahayd kamidi way shaqaysay marka waxaan uga jeedaa arinta network waa isla dar darmaya nambarada muxuu ahaa qofka soo bartaa tuurin dadka xajiya arinta network waa muhiim qodobka labaad arinta skill inaad xirfad leedahay anigu ka soo jeedaa fikirka oran iyo hal mar in shaqada la tuuro laga carbo anigu aniga telefoon jooga sidii toosnaan jooga hadana wadaag bay guuleysatay oo shaqeynaysa ee wali kama soo wareegin waan shaqeysaa wadaag maanta soo wareegaysa waa sida uu sheegay waalkay maanta diyaar garowdo ee heerka ku filan tahay dhaqaale ahaan financially free morally free ah tahay iyo mid wada wareegi karta hadii kala dhex soo noqonaysaayo kambiriga dadka dib u bari doonta oo doonta shaqaleysiin marka ee dhexda ku bajarin taana waa talo ee waxa ku soo gabagabeyn doonaa labada shaqo een isleha laga faa'iideysto arugu beel waa weydii dirimaayo lacag yar oo koon bay u baahan yihiin een waana baahiyaniga qabsatay waxa loo baahan yahay company yar oo ka shaqeeya macallimiinta home teaching mu jira company badan baa jira soo ma ka shaqeeya hablaha shaqaalaha qaybiya oo dad u baahan inay shaqaalaha company wada tagaysa wada helaysa mu jira ma company ka shaqeeya home teachers mu jira anu wali ma arag hadii uu jirina de lama baran marka waa si balaarin kartaan aad loo lagu baahan yahay een waa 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 macallimiin tayale oo muxuu ahaay mushaar fiican aad siiso aad ku kalsoon tahay een kamirgaas uu banaayay waa fikir banaan fikir kale waxa weeyaan isaguna professional sound system provider milhi aqabada ma tudhin haysta shirkastan haysta waxa weeyaan waa waxa weeyaan maaha istamaacad weyn oo yaalaan een wireless microphones weyn oo yaalaan laakiin waxa laga yaabaa qof takhasus u leh inaanu ku shaqeynayn أي عبد القادر بحر في طيب كان لي يعني كم بني يتوب يكفي يلا أو كوميونيكيشن كشر قيا كم بني ما كانوا بغنا وحنا مرني تور بين قوم مري سك كريسكا هو هاي كم بني نبار أو كان لي قبل يسوى تخصص حقوق قاطعي سون سيستم يوتها مع الوصب ماستر بي اتش دي قرني عبد القادر واحد كلام ما قبته سو وسون سيستم سعود لافر ترجريو شعاع الله سعره سدا عود كلوب بدلو مكا واحد سكت تخصصه مكا هذه اللي هي اللي يكمل بني ويجي يعني مكان لكن بروفيشنال ماها والشقق بنان العجرة فوت لو بهانت هاي ما أنا كنت قاعد كرتان أنا والله بدأ سيرت سير بعد السنين واحد سلاحه وشاد كيسج لكن والدي فسحي جزاك الله خير.